wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ayaa 5 milyan oo dollar ku wareejisay banka dhexe ee Soomaaliland. Lacagtaasi oo ah lacagtii laga filayay shirkadda DP World ee ku jirta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017-ka. Agaasimaha waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Maxamed Axmed Cawad oo faahfaahinaya lacagta lagu wareejiyay banka dhexe waxa ka mid ah hadalkiisii. Waxaa jirta lacag ka timid shirkadda la wareegtay maamulkeeda dekedda Berbera ee DP World, lacagtaas oo ah 5 milyan oo intii hore ah 50 milyan baa nalagu soo diray xawaaladda dahabshiil. Marka annaa muxuu ahaa haddaan ahay agaasimaha canshuuraha bariga khasnada dhexe muxuu ahaa ayaanu lacagta ku wareejinay TFG-geeda ee xisaabiyaha ku soo martay kuwa kan. Marka waxaan ku wareejin doonaa kaashiyeerka central bank ama khasnajiga bankiga dhexe. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwa Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Dhoobaale oo halkaas ka hadlay waxa ka mid ah hadalkoodii. Heshiiskii aynu la galnay DP World ee ah dekedda Berbera wuxuu heshiisku ahaa inay markay dekedda la wareegayaan sanadka cusub ay bixiyaan 10 milyan oo entry ticket ah. Entry ticket-kii marka annaguna budgetka sanadka maan ku dannay 2017-ka 10 milyan buu ahaa. 10-kii milyan 5-tii ugu horreysay keeneen, 5-tii kalena imikay keeneen waxaana soo mariyay dahabshiil. Wanu aad ugu mahadnaqayna runtii sida wanaagsan ee muwaadinnimada ah ay noo soo gaarsiiyeen. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa Central Bank inay lacagtaasu ku dhacdo account-ka la yado account 11. Lacag lagama saari karo ilaa voucher ay ku baxdo. Voucherkaasoo maraya xisaabaadka kasoo bilaabmaya, xisaabiyaha guud maraya, hantidhowrka maraya, waa uun. Marka waxaa lala sugayaa 10 milyan imika 5 milyan 5-tii kala imanaysaa. Markay 10 milyan yimaadaan ayay dee dakhliga toos u geliyaan. Lacagtaas waxay ku dhacaysaa waa dakhli dowladeed. DP World-na way kasoo xarootay iyadoo soo martay dariiqa dahabshiil, canshuuraha berigana soo martay, khasadiinba kusoo dhacday. Akoonka waxay ku dhacaysaa 11 dooda dhexe lacagteedu ay kusoo dhacdo dakhliga dowladeed kusoo dhaco si sharci ahaana way uga baxaysaa.